الله الرحمن الرحيم halkani waa madasha lixdanka oo aanu maanta ama caawa idinku duubanno si aanu u diranno qoyskii iyo qaraabadii jeneraal maxamed cali samatar anagoo doonanaya inaan ka wareysanno taariikh nololeedkii jeneraalka jeneraal kale oo ay saaxiib dhow ahaayeen waa jeneraal maxamed cali abakar jeneraal markii hore ku soo dhawow madasha lixdanka haddaba waxaa wax nooga sheegtaa markii asbarateen jeneraal maxamed cali samatar wixii taariikhkaasi iyadoo kooban noo soo koob insha allah jeneraal aad umahadsan waayahay maxaa cali samatar ilaahay naxariisii janno a siiyo dee sarkaal yar baan ahaa markuu isagu mishiirka ahaa ama tirita kornaylka ahaa marka sarkaalku ka yimaado dibadda ama masar ha ka yimaado ama rashiya ha ka yimaado ama italy ha ka yimaado waqtigii hore waxaa saraakiisha la keeni jiray oo lagu soo xarin jiray meesha la yidhaahdo xalane berigii hore botica la odhan jiray laakiin xalane waxaa nalagu bari jiray ciyaarsiiska soomaaliga ilan wadamo ajnabiga ayaana wax kusoo baranay annagoo xalane ku jira oo annagu waxaan filaya waxaanu ahayn contest sarkaal baanu ahayn labaatan iyo laba xidiglaha oo aan kamid ahay iyo soddonka kale oo xidiglayaala oo intooda badani ay ka timid masar marka waxaa intii aanu xalane ku jiray ayaa waxaa dhacay inqilaabkii ama revolutionkii ilaahay ha u naxariistay maxamed siyaad iyo maxamed cali samatar iyo rag ay ka mid yihiin ay sameeyeen markaasaa aniga iigu horreysay aan oranayna intii annagu aanu mooska wax ku baranayna iyaguna ay wax ku baranayeen maxamed cali samatar iyo marmar waanu is arki jiray laakiin dee niman dhalinyaro oo markaas secondary ka soo baxay baanu ahayn oo current officers iyaguna rag waaweyn bay ahayn oo derajada mishiirka gaaday laakiin markii dambe xalana sidaan hadda aan idinku sheegay ee inqilaabka ay sameeyeen maxamed cali samatar markii tinita corneil buu ahaa markiiba waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha xooga dalka soomaaliyeed marka dee khasbuna waxaa noqotay ama inaan isagu na barto ama inaanu anagu baranno laakiin barashadayda ugu horreysay ee dhab ah waxay ahayd markii aan batalyan commander noqday ee aan sidaa hadda aan idinku sheegay ee ururka ama batalyanka 12-aad la yihahdo ee tangiga ee xamar deganaa aan madax ka ahaa iyo markii dambe ee hogaanka warshadaha la ii dhiibay oo waayo dee hogaanku wuxuu hoos imanayay wasaaradda gaashaandhiga laakiin barashadayadii dhabta ahayd ee xaqiiqda ahayd waxay ahayd dagaalkii 1977 waayo isagaa dagaalka abaabulayay isagaana hogaaminayay dee isagaanana hogaaminayay waxaan xusuustaa haddii aanan khaldanayn 22-kii juulaay 1977 yuu amar nagu siiyey inaanu ka dhaqaaqno meesha la yidhaahdo balanballe 12,000 oo nin baanu ahayn hadalkaa dhegaysta markii aanu walwaali war dheer iyo qabridaare yaa waajibka iyagu ahaa markii aanu sahansannay waxaanu go-aan ku gaarnay 3,000 inaanu u duuno war dheer 8,000 kalena aanu ku weeraro meesha la yidhahdo qabridaare waayo way awood badan oo amxaaro ayaa tiilay anyway yaanan tafaasiil huse gelin maxaan cali samatar buu nala dardaarnay amar buu na siiyey kabacdi waxaa iigu xigtay dee mar walba waanu kulmaynay oo dee dagaalkii baa bilowday oo mar walba waxaa la isugu imanayay shir baa la isugu imanayay iyo talo iyo amar bixin iyo amar qaadasho midda iigula yaabadnayd maxaan cali samatar ee aanan weliga ilaawayn waxa weeyaan sidaan horay idinku soo sheegay kulmis baa la ii dhiibay weeraraya maxaan ku idhahday herad wuxuu ka baxayaa boorame qulisheed meel la yidhaahdu ka baydayaa waad bidix u baydaysaa toos baad u aadaysaa markaa herad buuraa la marayaa dhulkaasi isaga dariiq ma lahayn waddo xoolaad ama waddo beri hore jiri jirtay ayaa jirta oo maabka ku yaalla waxaa khasab noqotay inaanu sahaminaa may idinla tahay ninkaa madaxweyne ku-xigeenka ah ee wasiirka gaashaandhigga ah ee taliyaha ah markii aanu isyidhi sahankii bilowda wallaahi inaan idinka hadhayn buu yidhi wallaahi wax kastaa inagu dhici kara maskana haddii waxaa la yidhi madaxa laga dila dee wuu dhinta madaxdi haddii xabadi kugu dhacdo ama miina kugu qaraxdo dee ma jirta buu yidhi waxaan idiin sheegayaa ilaah herer korkeeda maxaa cali samatar mar aanu lugaynayno iyo mar aanu baabuur saarayno waa nala socday waxaan uga socday geesinimada uu lahaa iyo dadnimada uu lahaa iyo wadaninimada uu lahaa aan ka imaan doontaa waxaan uga socdaa
maxaa cali samatar aqoon badan baan u lahayn iyaruu maa idin ka tusaaraynaya yacni qiimaha uu soomaaliya ugu fadhiyey ee gaar ahaan xoogga dalka soomaaliyeed ugu fadhiyey waxa weeyaan adduunku wuxuu leeyahay marka military la eego waxa la yidhahda military history maraykan baa leh ingiriis baa leh faransiis baa leh reer galbeed baa leh ruush baa leh carab baa leh yuhuud baa leh ka soo qaad dagaalkii labaad maraykan ku horumaro markii ay dagaalka labaad la gelayeen germany saddex jinan baa hogaaminayay mid wuxuu ahaa oo allied forceska madax ka ahaa eisenhower oo markii dambe madaxweyne noqonaya laakiin labada nin ee ciidanka hogaaminayay waxaa la kala odhan jiray umar bradley iyo general patton waa labada nin ee normandy ka degay ee ilaa maxaanku idhaahdo ay socday barlin waa maraykanka ingiriiska waxaa maxaanku idhaahdaayay ciidankooda hogaaminayay ninkii la odhan jiray general maxaanku ihi montgomery xagga ruushka haddii aan eegno waxaa hogaaminayay ninkii la odhan jiray marshal zhukov jarmalka ninkii musiibada ahaa ee loo bixiyey maxaanku idhaahdaayay the fox desert ama dawacadii maxaanku dhahay saxraaga ee la odhan jiray romel ayaa hogaaminayay haddii aan usoo bayno xagga afrika waxaa afrika afrika yaroon afrika iyo asia yuhuudda iyo markay isdirayeen masaaridu yuhuuddana waxaa hogaaminayay laba jaran moshi dayan iyo ariel sharon nin la yidhaahdo masaaridana maxaanku dhahday waxaa hogaaminayay nin kale cabdilmuuxin riyaad iyo armagdishibaga nin kale oo jaran oo abaalduule ah waxaan uga socdaa nin waliba taariikhda adduunka ayuu ka galay ama waddankiisa ama adduunka ama intii maqashay way maqashay ama intii kale way akhrisan kartaa waxaan sheekadaa uga socdaa jenaraal maxamed cali samatar wuxuu innaga inoo ahaa ama afrikada madow sab sahara africa wuxuu la mid ahaa oo la qiimo ahaa ragga aan soo tiriyaya ama maraykan lahaa ama ingiriis lahaa ama jarman lahaa ama ruushaha muxuu waayo aqoonteedna wuu lahaa kartideedna wuu lahaa wuxuuna ahaa carabtaa sidaa alqasiir basiir ninka gaabani ha gaabnaadee laakiin waxbuu arkaa maxamed cali samatar ilaahay ha u naxasee nin gaaban buu ahaa laakiin nin garasho fog oo aragti dheer oo istraatiijikana ayuu ahaa raggaasuu la qiimo ahaa haddaynu soomaali lahayna inoola qiimaya marka waan calaaliyay hadalka nin taariikhdiisa waxaan raacinaya maxamed cali samatar ninkaa madaxweyne ku-xigeenka ah ee wasiirka ah ee taliya ah haddana wuxuu ahaa bani aadan mutawaadica oo basiida xagga af ingiriisda aan u noqdo nin very humble ah ayuu ahaa maxaan uga joodaa askariga caadiga ee dablaha iyo kajananka ayaa anigoo kala ah iyo ka meel dhexe ku jira waanu u sinnayn markaan leeyay waynu u sinnayn marka ay baahi timaado ama muraad yimaado ama wax kale yimaado nin waliba wuu u tegi jiray wuuna soo dhoweyn jiray wuxuu u qaban kari kara in wuu u qabanayay waxaanu ku xaman jirnay the general of the soldiers yani waa taliyihii maxaan ku dhahday askariga nin macaan buu ahaa aada u dabeeco fiican aada u akhlaaq fiican aan kibirka iyo waxaa aqoon mutawaadica sidaa haddaan idinku sheegay dee maxaan ku daraa ilaahay ha u naxariisto ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa ku dayashadu dee waa laba nin wanaagsan oo lagu dayo iyo nin xuno dee wax laga raaco ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala kolley isagiina tegiyo raggii la mid ahaa annaguna waa daba soconnay dhalinyarada maanta kacaysa ama saraakiisha maxaan ku dhahay xoogga dalka soomaaliyeed maanta ka mid ah ama kuwa doonaya inay galaan ku dayashuu leeyay. Waxaan dib kugu celinayaa dagaalkii 77 waxaa la yidhaahdaa jeneraalku isaga ayaa ka dambeeyey balaaninkii oo dhan. Dibma nagu noqon kartaa taariikhdaasi habkii aad u balaangareyseen iyo sidii maaragtay dagaalkaas aad ku gasheen? Wallaahi xuseenow de horta waqti dheer bay qaadanaysa haddii aan arrintaa dhex galo isagaa taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed ah. Marka taliyuhu wuxuu leeyahay staff la shaqeeya waxaa barba taalla ragga maxaanku ahay ciidanka gacanta ku hayay anigoo kale iyo wixii la mid aha annaga inta badan matalan waxbaan kaa tusaalaynaya wuu noo yimid meel balanbalanayaha ayuu noogu yimid wuu isugu kaaya yeelay raggayagii taliyayaashaha min taliyo horin min taliyo batalyan min taliyo guuto min taliyo qaybeed nin walba wuxuu war maxay kula tahay war yani talalaysweydiinaya
saasaynu damacsanahay war maxay kula tahay maxay kula tahay wuxuu urursanayaa raayiga iyo fikirka maxaanku ilaahday saraakiisha marka wixii uu isleeyahay way ku qalmaana waxay ku suurtoobayaan wuu ka qaadanaya waxna de isagay u yaali marka haddaan soo koobo talada maxaanku lahay lagu meel maray ee lagu guuleystay anigu waxaan leeyahay cid kastaaba ha ku wehelisay laakiin lifteeda isagaa leh isagaa qusheheeda lahaa waxaana sidaa u leeyahay wuu lahaa garashadeeda wuu lahaa garashadeeda waxaan xusuustaa yar baan idin tusaaleynayaa maraykanka ayaa na marti qaaday isagaa marti qaaday Pentagon waxaan Department of Defense Pentagon kan baanu nimid maraykan waxaan ku idhaahdaayay nin la yidhahda Carlucci ayaa wasiirka gaashaan dhiga ahaa Secretary of Defense waxaa ag fadhiya de intaas oo jaran oo maraykana annaga marka su-aal buu na weydiiyo wuxuu yidhi waan ognahay ogaadis haysaan maxaan ku idhaahdaa Ethiopia gaar ahaan dee warsow bagti niman ka tirsan oo waxaan ku idhaahdaa especially kuwa ciinan waan ognahay bal qorshihiina noo sheega ayaa waxaad haysaa anuun baa garanaya sidau ugu fasiray iyo siduu ula hadlay annaga marka wax caadi ay noo tahay waayo waxaan waynwaanu isla ognahay markii dambe ee shirkii noo dhammaaday ee nimankii wixii uu u fasiray ayaa nin aniga counterparty ah wax janana anaa la socday laakiin inta kale kornay leeyahay yaa ninkii counterparty ah wuxuu yidhi war ninkan xagga wax ku soo barta weli waan xusuusta markaasaan ku yidhi dee markii horena soomaaliya wax ku bartay marna italiba wuxuu laakiin intii badnayd wuxuu wax ku bartay meesha la yidhaahdo rashiya hase yeeshee dee waxani waa u dhalasho wuxuu soo bartay way caawisay waxaan kugu raacsanahay buu yidhi cilmigu dadka wuu caawiyaa laakiin kartida waa loo dhashaa marka nin loo qirayo ayuu xitaa ajaanibta maraykan oo kale ay u qirayaan ayuu ahaa aqoonta uu u leeyahay maxaan ku dhahdaa military marka su-aashaadii jawaabteedii baan dib ugu noqonayaa isagaa lahaa liftii maxaan ku dhahay 1977 ninkastaa waxaan adeer mar kale ku celinayaa xuseen adoo raalli ah iyo intiina dhegaysanaysa kullu nafsin daa'iqatu lmowt waa la dhimanaya maxaan cali samatar waynu u tacsiyadeyna qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa waxaynu u tacsiyadeyna ummadda soomaaliyeed oo dhan waxaynu u tacsiyadeynaynaa saraakiisha soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qofku hadduu islaam yahayna ama jeclow ama nibcoobo mar haddii geeri u timaado atasaamax waxa la yidhahdaa jawaalisasaamaxa isagana hala saamaxo inaguna aan isa saamaxno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad ayaad umaadsan tahay aad iyo aad fursada qaaliga aana siiseen nala wadaagtay anagoo maaragtay caawa isugu nimid inaan u tacsiyadeenno qoyskii iyo qaraabadii jeneraal maxamed cali sabater markaa jeneraal aad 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 iyo aad ayaa umaadsan.